السلام عليكم كسو دوادة سهل سوفتوير وحان نغلا سو حريري كرتان سهل سوفتوير.com تحانهان وحان كوبران دونا براش هذا علمي غن نتوكنك أنو كو تخاتو اوغو ايجي دونا CCNA أما Cisco Certified Network Associate أنيغو انشينير أبيضة ايا إن لسو عسين دونا كان ميدا حول وديا نادا سهل سوفتوير حدبا qaybtan waxaan ku arki doonaa LAN switching technologies aan waxyaabaha la xariira LAN-ka local area network iyo sidoo kale qalabyada kala duwan ama tiknoolajiyada kala duwan ee loo isticmaalo LAN ama switching loo isticmaalo hadaba aan ka aragno waxa ugu horeeya ee LAN markaan ka hadalno ama local area network waxa noqon kara laba mid kood ama wuxuu noqon kara wax ah wired ama unwired noqon kara wired markay tahay waa ethernetka markay tahay wireless na waxa noqonaysa waa wifi minna waa wireless minna waa wired marka labada qaybood ayay u kala baxdaan hadaba marka waxaan ku hormareynaa qaybta ah ethernetka ama wired marka wired waa ethernet marka ethernet iyo internet way kala duwan yihiin maxay kala duwan yihiin waa su'aal ethernet sideeda yaani waxa laga wadaa waa tiknoolajiyada la isticmaalo ee local area network markaan ka hadlayno tiknoolajiyada local area network ay ku shaqeyso ayaa waxa la yiraahdaa ethernet marka waa tiknoolajiyada guud oo yaani most widely used way kuwa kale hadda ku raasmaan jirtaa laakiin tan waa tan guud oo la isticmaalo marka ayadu waxay leedahay ay EEE standard bay leedahay oo marka 802.3 ayaa leedahay standardkeeda 802.3 ayay samaysaa marka qaab ahaan noocaas ayay u shaqeysaa mana ethernet marka hadaba waxayna ugu xiga maxay tahay faa'iideedu ama maxuu qabtaa ethernet si uu shaqeeyo marka ethernet ku xusiyaa xiriir ama communication wada xiriir ka dhaxeynaya ee kombiyuutarada ayuu siinaya ama kombiyuutarada ama wixii isla xiriiray ee localka ah marka IE hadaan isweydiinaysid IE waxa la yiraahdaa qoliyahan standard kan bixiya Institute of Electrical and Electronics Engineers baa la yiraahdaa marka iyaga bixiya standardization ka internetka iyo waxyaabaha wired ahaada ama wireless ahaada marka tan wireless ku waxa la yiraahdaa standardkiisu waa 802.11 buu ka bilowdaa halka 802.3 waa ethernet badanaa ethernetka lagama fakiro dadku isma weydiiyaan standardkiisa laakiin kan badanaa aad baa la isku weydiiyaa wirelesska hadaba marka ethernetku wuxuu muujinayaa ama sameynayaa wada xiriir ka dhexeeya labada kombiyuutar ama labadii hosti ee isla xiriiray ayuu sameynayaa waye marka sidoo kale ethernet ku wuxuu isticmaalaa protocol la yiraahdo CSMA/CD oo laga wado carrier sense multiple access iyo collision detection oo isla socda marka wuxuu carrier gareynayaa ama qaadayaa sensing midalan wuxuu qaadayaa signal ayuu qaadayaa marka access buu ka dhigayaa mid la wada isticmaali karo iyo noqonayaa midalan hal computer marka laga soo diro local area uu saal la socotaan waxay iskula xariiraan wax la yiraahdo RB wala iskula xariiraa kombiyuutaradu kombiyuutar kale wuxuu iskula isticmaalaa protocol yiraahdo RB marka RB gu waa adoo qeylinayo kale marka midalan 10 qof baa u imaatay midka caay la yiraahdo ma taqaanid waxa tiri Caliyo Caliyo marka dhahay 10 qof uu wada tagaysaa marka qofkii saxda ahaa oo Cali ahaa baa soo jawaabaya marka sidaas oo kale kombiyuutarada local area-da jooga marka isla xariirayaan kombiyuutarka kubaa signalka uu wada kombiyuutar khaas ah maadaama uu karnayn kiikii ah ayuu wuxuu wada dirayaa hal signal oo guud uu wada dirayaa way mada maqlayaan kadibna kan khaaska ah uu soo jawaabaya kombiyuutar kale wuxuu weydiinayaa MAC address-kiisa ka kalena MAC address wuxuu ugu soo dirayaa si la socotaan kombiyuutaradu ma yaqaanaan IP address waxay garanayaan MAC address marka protocol-ka MAC address-ka IP u bedelaya oo IP ahaan u sii diraya waa ARP hadaba marka protocol-kan CSMA/CD wuxuu noo muujinayaa kombiyuutarku
ama markii local aan isla joogno halkii computer ba halkii mar wax diri kara yaani computer koow markuu halkaan noo yaalo computer kale baadna noo yaalo computer ka saddexaadna noo yaalo waa in kan markuu wax dirayo kan uusan hawada ku jirin hadii kala collision ba dhacayo way isku dhacayaan marka collision detection ayuu kan sameynayaa oo yaani uu kala ilaalinayaa in detection uu sameynayaa waxaa jira kuwa isticmaala collision avoidance oo taa waxaa qayb ka ah kuwa la dhihi jiray ring ayaa ring topology oo kale ama waxyaabaha isticmaala ringiga la xiriira oo tiknoolojiyada hadda kor la isticmaali jiray ah oo token ring wax raadaba isticmaalaan marka taa hadda way dhacday oo taas waa wareeg camal kombiyuutaraduna wareeggaas ayay ku wareegsanayaan matalan kombiyuutar ka haysta token ringiga ayaa halkii mar wax diri kara marka collision ba ma dhici kara sababtoo ah tokenkaas ayaa wuxuu dhigmaa sida microphone microphone-ka qofka haysta unbaa ku hadli kara qofka kale kuma hadli karo ilaa qofka microphone-ka haysta uu soo wareejiyo sidaasay tokenku ahayd oo markaa collision avoidance nidaam yar ku shaqayn jirtay laakiin maadaama technology's expired ay tahay aan la isticmaalin hadda technology-yada tan aan isticmaalno CD-gaas ayay ku shaqeysaa haddaba waxa marka aan intan isla fahanay medium-ka marka medium-kii wax lagu isticmaalayay ama la share gareynayay maadaama shared yahay ayaa loogu baahan yahay halka computer inuu hal mar wax diro haddii kale collision ba imaanayo marka qaabkee u shaqeysaa waxa wax isticmaashay la yiraahdo back of algorithm mesela xog baan soo dirayaa computerkan kalena wuxuu dirayaa xog haddii uu arko computerkan in mid kale wax soo diray oo collision uu dhaco wax back of algorithm leedahay dhacda taasoo 15 daqiiqo yacni samaynaysa in collision-ki yacni 15 ama 15 isku day haddii collision-ku uu dhaco waxaa dhacaya wax la yiraahdo jam signal oo computer-ka dhan baa wada istaagaya haddana dib baa laga soo bilaabaya marka qaabka u shaqeeyo aan diagram-kan isla fiirino haddaad fiirisid diagram-kan computer-kan waa isku wada xidhan yahay computer-kan matalan kana wax raba inuu diro kana waxuu rabaa inuu wax diro marka haddii ciladaasu dhacdo marka waxaa dhacaya wax la yiraahdo collision collision-ku markuu dhaco waxaa imaanaya wax jam la yiraahdo marka explanation-ka aan halka kan isla fiirino waayahay marka hadaba tan sawirka kusoo aragnay hostiga koowaad hosti waxaan ka wadnaa computer ayaa wuxuu rabaa inuu transmit gareeyo ama netwoga la xiriiro marka markuu rabo netwoga hostigaas ama computerkaas inuu xog diro marka koowaad wuxuu jeegareynayaa inay jiraan digital signal kale oo ku jira xariga yacni xariggii la iskula wada xiriirayay oo kii guud ahaa aad arkaysay kan ayuu wuxuu fiirinayaa in uu jiro signal kale oo ku soo jira haddaba haddii ay clear ay yihiin signalka ee xarigaha kale kusoo jira oo wax kale uusan jirin no other hosts are transmitting oo hosti kale wax transmit gareynaya uusan jirin then hostigii ama computerkii wuxuu noqonayaa mid xogtii gudbiya oo proceed gareeya oo transfer gareeya haddaba laakiin halkaa kuma isaajinayso oo waxa kaloo dhacaya hostigu de si guud buu u dirayaa mugta constantly yacni si isku xigxigta buu wax u dirtirayaa wuxuuna monitor gareynayaa oo jeegareynayaa haddii wayarka ay hostiyo kale ay isku dayaan inay wax transmit gareynayaan haddaba hosti kale haddii uu dareemo ama computer kale inuu xog dirayo oo wayarka uu kusoo jiro wuxuu dirayaa wax la yidhahdaa jam signal maadaama uu kana wax dirayay mid kalaa soo galay jam signal buu dirayaa jam signalkaas wuxuu keenayaa in ay istaagaan segmentigaas oo dhan ee isla shaqaynaysay marka busy signal wax la yidhahdaa isku dirayaan in hawadu ay yacni busy tahay ama xariggii lagu wada shaqaynayay uu busy yahay sidaa darteed waxaa dhacaysa in jam signalkii ay sugaan inta ay isku dayayaan mar labaad inay sidii oo kale wax u diraan marka back of algorithm-ka ayaa meesha inoo imaanaysa si marka ay si labaad ama mar dambe ay u transmit gareeyaan kombiyuutaradii oo dhan waa in back of signalkaas ay isticmaalaan ama back of algorithm-ka ay isticmaalaan taasoo keenaysa in collision-ki uu dhacay ama isku dhici network ee dhacay ee labada kombiyuutar ay isku mar waxda direen ay sugaan yacni ay 15 jeer ay jeegareen 15 jeer marka uu isku dayaya okay marka time out baa ku dhacaya oo haddii 15 jeer haddana kulurki uu soo noqnoqdo soo noqnoqdo time out ayaa ku dhacaya oo yacni hal kombiyuutar marka ciladaan u ogow waxay ka dhici jirtay haabiska sababtoo ah haabisku waxay leeyihiin one collision domain hal collision domain buu leeyahayoo sidaa daraaddeed haabka markaan isticmaalayno halkii mar yacni hal kombiyuutar baa wax diri kara haddii kale wareer baad ka imaanaysa laakiin waxaad ogsoon tahay in iswijyada markaan ka hadlayno ama iswijiska ciladda tan aysan ka dhicin maadaama iswijka boorti kaste
ولي هي one collision domain وقانا مركا بورت switch كاس هدول لاتني أفر جود لي هي لاتني أفر collision domain بلي لكن هابكو حتى هدول كنتم جود لي هي هل collision domain أبو نقولي هابكو لي هل collision domain مركا إلا ده تن بالك يا بقول واحد كده عذا إن هابس كواحد رياضي لكن تجود collision domain كان نظام كان هان ذات أطر أشقية أو إثرنا تكنولوجي قاقات الثريتة هذا با مركو collision لقى محل لانك كده عيا أما local area هم حاكو عيا كو وتعزل شو شجني أو حد عيا chance signal أيه ولا دريان كاسو inform كرينا يا devices كورن أيه وشجية إن collision ولا عيا collision كاسو مركا مدام ولا عيا collision كروح ناس ما يني واحد على backup algorithm backup algorithm أما backup algorithm تاسو كينيس إن device كاستي أما قلب كاستي واستاجيو بينو واحدرو for short time يعني وقت كوان إلا تايمر كي قابطي باك بالكوريزم بو خدا ماانيو مثلا 20 سكنو كالا مشاني 20 سكنو كالا أي الغوان ايا انتا سيعان وادم سنان ايان مركا كدب اياها دانا دب بلا ماانيو يعني واحد ترانسميت كلا ايان مركا سالس عطيد all hosts have equal priority to transmit after the timer have expired يعني تايمر كي لقب تايمر كودعوه كوميترادو لانتوان كوميتراديه واسميهين إني كتر تمان كواحد درية وكمبيوتر جارة وده ملها تحسنا قاعات قينسة هذا بقى يعني أما أنت وكوك إكرنت كوجين محاكمة ذا وحكوا دللي أو ده كم مركو ده واحد بواحد بقى إياه دللي بقى إيمانية فإن السوا تايمر كاس تايمر بوقبنا إياه تايمر كاس إلا أكتر ما هذا كمبيوتر ده أحمد دري كران كم سيجنال بامر إيمانية مر بواحد إيمانية marka yani dilay ba halka inoo imaanayo oo network imaanayo jam signal hadduu imaado network iyo dhan wax noqonaya in jam uu noqdo oo istaago ayadoo dhan ila dib hadaan laga soo bilaabayo marka mararka qaar koodi hada meel ka shaqeynaysid in hab iyo local wax la yaa in computer dhaw wax diri waayeen sababtoo ah jam ka sala inuu dhawr jeer soo noqdo 15 jeer isku dayo wax diro kadibna ay istaago oo baalki iyo dhan isu habki iyo dhan uu ka faraysto kabadan ay habka markaas kala waalid miyo la daara xalaayeen markaas xogti transmit gareeyay way hay taas marka time out baa ku dhacday marka sidoo kale waxa inagu iimaanay wax jiraa low throughput een xogti la dirayay oo lagu dirayay kanaalka ayaa yaraanaysa markasta oo yaani de signal kaas inagu iimaado ama collision u dhaco sidoo kale waxa iimaanaya wax la yiraahdo congestion oo maadaama oo ku badan yahay collision key waxyaabahaas ay nagu badan yihiin waxa iimaanaya in network congestion waxa raada marka network yaani cable kaas intii in ka badan lagu diro xogti xog ka badan baa lagu diray marka waxa iimaanaya wax raada congestion marka congestion kaas ayaa kana nagu iimaanaya marka wax 15 jeer oo retry isku dayo waxa iimaanaya in exceed uu gareeyo limitku wax ku diri laha marka aladahaas ayuu leeyahay laakiin switchku een aladaas waa laga gudbay oo switchka aladaas kama dhacdo waxa ay ka dhacdaa oo kaliya waa habka switchka kama dhacdo waya waxa jira ee qaabab ay wada xariiraan ee computerada ama network wada xariiro network markaan joogno ogo wax kasto aan ka hadlayno waa network marka qaar ku eriga network inaan dhihin ama qula anaga si toos ah u guda galayna waxa hadba sharaxaad u tahay marka waxa jira een saddex method oo computerada network ama devices ka network ya la qalabyada la wada xariiraan mid waxa la yiraahdaa unicast yaani waa one to one ama halkii computer ayaa wax la xariiraya hal computer ama hal device baa wax la xariiraya hal device marka computerada kale ma arkayaan taas waa mid kale waxa la yiraahdaa broadcast iyo hal message baa diraysa wuxuu u wada tagaya computerada dhan marka tan waa 1 to 1 tan waxa weeye 1 hal mid baa laga soo diraya to many kuwa badan baa loo diraya marka broadcasting qaabkaas uu shaqeynayaayo in midlan computerada isla xariira ee localka in yaani qaabkaas isku xariirayaan waxa broadcasting kareenayaan hal broadcast bi leeyeen sala socotid switchku wuxuu leeyahay one broadcast hadduu rabo content iyo 8 port halaado content iyo 8 wuxuu yeelanayaa collision domain iyo hal broadcast laakiin habku sidoo kale asna asagoo dhan waa hal isku yahay laakiin router-ku godkaste wuxuu noqonayaa broadcast gaara godkaste oo router-ka kamida waxa weeye broadcast gaara
marka router ku saas uga duwan yahay oo broadcasting asaga jira sida marka switch joogtid oo switch kaadu la xariiray adduunka marka network gaado dhan router ka ay maraysa router ka wixii broadcasting agoonaya wax ala wax banaanka ku aayaysid hadhu wax noqonaya halkii IP ee router ka content IP oo kala duwan nawa ku soo kala dirteen marka broadcasting halkaas oo halka ma dhaaf hata virus adduu network local ka uu ku dhaco broadcasting router ka markuu gaaro router ka ma gaarin ma dhaafayo halkaas ku istaagaya hadii network kale halka joogo network kale ma effect gareynayo wixii virus halkan ka soo dhacay aan waxa jirta mid yiraahdo multicast oo ah yaani group message loo diraya group gaar ah ayaa isku xariiraya ama team gaar ah marka taana waa multicast barnaamijada waa yahay hadaba inta markaan isla aragno waxa inoo ugu xiga wax la yiraahdo mac address inaan faahno mac address ku waa waxa la yiraahdo media access control ama si kale hadaan u dhahno yaani internet address ka internet ku address buu leeyahay gaar ah network ku address buu leeyahay oo waan aqaana waa ip ip address ka sida laba ip laba address oo meeshan jirta minna waa midka uu router ku computer ku darayo oo yaani ama wixii lamid oo layer 3 ga oo waa ip midna waa mid yaani internet ka ah oo markaan layer 1 ka joogno ayaa la isticmaalaayo mac baliraada oo sida computerada iyo wax isku xariiraan mac address ka isku xariiraan hadaba sida darteed media access control ku een waa nic wuxuu ku dhex jiraa ama ku dhex sameysan yahay sidoo kale nic oo ah network interface card ka ayuu ku dhex sameysan yahay sidoo kale marka waa hardware address weeye ama mac address si kale hadaan u dhahno marka waa 48 bit weeye 48 bit 24 kamida waxa la yiraahdaa organizational unique identifier oo institute ka idii sheegayay oo aha institute of electrical and electronics engineers ayaa soo saara oo taasi guud u asaan gareeyay tanna waxa la yiraahdaa vendor assigned 24 kamidana shirkada ee soo saarta alaabta ee ama nickyada sameysa oo network address kaariyada sameysa ayaa soo saarta marka nick qaabkaas u shaqeeya ama network interface card qaabkaas u shaqeeya laba mac laba ip ku jirta midna waa ip ga caadiga ah meesha gelin midna waa mac gi aan gelinayn marka qaab ahaan mac address ku waa kan marka telefoonka xariirayo hadaba qaybti koobaad ee introduction kaalkaas aan ku dhameynay waxaad aad ugu mahadsantihiin daawashadeen assalaamu calaykum